السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أو وناكسن داود هل كان يسوعتان وناك قيسك آلا ونغبرتين أرمي حيسلة إيه برنامج شخصي قلياه waxa ay ku sigatay in ceeb dartiis ku disho kadib markii ayadoo qaawan hees laga soo duubay. Tani waa Rooda Axmed oo maalmihii la soo dhaafay qabsatay baraha bulshada. Inta aanan guda gelin hilmaamin in aan muuqaalka la gareyso una sheegareyso asxaabtaada si aad u gaarsiiso cawashada Roodo. Tani waa Rooda Axmed oo kamid ah shaqaale u shaqeeya Bu'aala Media. Bu'aala Media waa YouTube kamid ah YouTubelada Soomaaliyeed kaas oo ay ku mudoobeen Roodo iyo afar dhalinyar kale oo Soomaali ah kaas oo ku jiro Taliya Landheere. Roodo ayaa ka hadashay muuqaalkii labadan beri si aad ugu faafay baraha bulshada qaasadan Facebook-ga. Roodo ayaa intee faahfaahin u gelin muuqaalka waxa ay shacabka Soomaaliyeed qaasadan qoyskeeda ka raali gelisay muuqaalkii foolxumada ah ee laga soo duubay. oo hadana khaladkan oo gal hadana wajahanteen ka raali geliyo sababta ay qofka bini'aadanka waa qaldama ma aha malaa'ig. horta waxa mar labaad mar saddexaad oo ku maasay walaashay Fartuun oo garab weyn ay siisay waa inaan ka soo muuqdo ama rayhaantii ka dhigtay khaladaadka aan geystay oo weli jeeshay inkastoo YouTube fara badan ay soo wacayaan oo ay dhahayaan soo baxsan waaye ay rabaan xumaantiina sii faafiyaan ay soo wanaag macnaha ay isla jecleen waa soo dadka dhanka kale Roodo ayaa sheegtay in bini'aadan walba qalad uu ka dhaco ayna cafis weydiisanayso shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskeeda. Fartuun Balaarka oo garab fadhisay ayaa weydiisay waxa ku kalifay in muuqaal noocaas ah soo duubto. Rooda Axmed oo ka muuqday niyad jab ayaa ku jawaabtay in ay ayada lahayd fikradda heesta balse dadka wada shaqeynta ka dhaxaysa oo kamid yahay Taliya Landheere aysan ka celin xumaanta ay suubinayso kana sii waaleen kuna dhiirigeliyeen in ay timaas u soo jarato saasna isku soo qaabiso. fikradaas anay u dhalatay dadkii la wadaagana macnaha igmaysa qaban sababta fikraddu macnaha way isfaafiyeen oo macnaha wax malaba macnaha la ka dhigay horta heesta waa duubay heesta daan duubana macnaha fikrahan khaladka horta qofka bini'aadanka fikir uu soo jeediyaa fikirkii horta markaa soo jeediyay macnaha dadka waaba heesta macnaha igu la jiray oo duugayay oo la soo dhigay dad macnaha aysan heen waxaan ogaaday fikradaada hore kugu raacay amal sababta qofka bini'aadanka wax khaladka waa laga qabtaa hadda marka heesta duugayay wallahi hadda Fartuun waxaas dhan moogeen waxa ogaadii Fartuun ogaaleed Rooda sameyn in sameyn kartid laakiin dad waxaan arkay in fikradda waa okay waa caadi waa ku tii karta fikraddan waa lagu sii dhaliyay. mar wax laga weydiiyay waxa ka dhaxeeya ayada iyo Taliya Landheere ayaa waxay ku jawaabtay in Taliya Landheere uusan ahayn ninkeeda wax xiriirna uu ka dhaxeeynin. haddana mid kale jirta waxay tahay aniga Taliya Landheere dad isqabnamaniin asxaabta in dad badan dhahay Landheere iyo Roodo way isqabaan Landheerena afkiisu badaa caaskayga xalaasha in antas maxaa ka jirto horta Taliya Landheere waa nin iska caan asaga dad asxaabo oo isbartay bisaanay laakiin dad macnaha xiriir ama sheeko waxa soo yimaadeen sababta kan views hana wax walba lagu raadinayo. Rooda Axmed ayaa dhanka kala sheegtay in wax walba laga duubo Bu'aala Media ay ku kalifaysay daruufo darteed iyo lacag la'aan haysata. waxaan xasuusanaa hadda koor in Xasan Toob video noocaas oo kala ah oo ka duubay Fartuun Balaarka isaga uu ku raadinayo in views badan ee dadku u daawadaan. waxaan ka codsanaynaa gabdhaheena sharafta leh in ay ilaaliyaan sharaftooda ka foojignaadaan waxyaabahaas oo camal halka naga daawanaysiin waa wanaaga qoyska. fadlan haddaan ugu cusub tahay muuqaalka sheegaray like na saar subscribe noo dheh waan ku maasantahay.